بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الإذل كيم بميلكستو أتشوكتان وحانو دين لان هاي مركة لئيو كلان تيوان أكسن برنامج كان نقع عدك تشالية دا تضبات كان وحانو كسو قادن إنا أرمال لحرير عافي ماتك برنامج كان وحا مرتين نوغو أه درتور إبراهيم شيخ علي ديني أو أهنين دان يرا وحكو برتي دل كان مرايكن كا درتور إبراهيم وحا أو برتي علون تا عافي ماتك وحا أو نكبحي ميدك ميدا جامعة دها أو عانسان دل كان مرايكن كا waad de Ohio State University oo ku taala gobolka Ohio gar ahaan magaalada Columbus. Dirtoorku todobaadkan waxa uu falanqeyn doonaa labada cudur ee kala ah thyroidka iyo waliba cudurka kansarka gar ahaan midka naasaha haleela. Dirtoorku waxa uu meelo badan ka eegi doonaa marxaladaha cuduradaasi ay soo maraan iyo waliba sida lagu garto, sida lagu daaweeyo iyo waliba sida ay u ogaan karaan haweenku xilliga cudurka kansarka uu haleelo. inay ku garan karaan calaamadihiisa ayagoo aan dhaqtar u taginin. Waxa uu dirtoorku falanqeyn doonaa siyaabaha aad ula dhaqmi karto cuduradani. Aan ku soo dhaweeyo dirtoorka, dirtoor Ibraahim, ku soo dhawow barnaamijka codka jaaliyadda Mareykanka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaashay Deeqa Soona. Barnaamijkan ay ugu soo dhaweysay, aad baan u xiiseynayaa inaan bulshada u faa'iideeyo. Labada barnaamij aan ka hadlayno oo thyroidka ama iyo kansarka ku dhaca naasaha labadaba wax yar un baan ka sheegi doonaa haddii alla idmo. Sideedaba kansarka ku dhaca naasaha dhowr nooc buu uga qaybsamaa, laakiin waxaan rabaa in yar oo kooban inaan idin sheego. Horta, waa maxay kansar? Kansarka sidiisa waxaa weeye seeliskii jirka uu ka samaysma ama jirka meel kastaba ha ahaato ama dhiigga ha ahaato ama lafaha ha ahaato ama maqaarka ha ahaado wuxuu ka samaysnaa ayaanan samaynayn shaqadii loogu talagalay. Marka seeliskii waxay noqonayaan waa iska badanayaan, markaasna waxay noqonayaan inay meelaha qaarkood ay aadaan maskaxdii oo kale meeshii loogu talagalay aan aadin. Marka sideedaba kansarka waxa weeye seeliskii noocii loogu talagalay uma shaqaynayso, waana iska badanaysaa. Breast cancerka waxaa lagu qiyaasaa dadka adduunka jooga dumarka in 2 milyan wax ka badan inuu ku dhaco sanadkiiba. 500,000 oo ka mid a dadkaasna way u dhintaan. Cudurrada kale oo dumarka aadka ugu dhaca kansarka oo dilaaga ah waxaa ka mid a oo kansarka naasaha ku xiga, midka ku dhaca cervical cancer oo qayb ka mid a qayb taranka ka mid a ku dhaca. Waxaa kaloo ka mid a kansarka ku dhaca xiidmaha. Intaasba dumarka way ku dhacaan, laakiin midka ugu horreeya oo dilaaga waa ka naasaha ku dhaca. Dadkee ayaa ugu jira khatar in uu ku dhaco kansarka naasaha? Waxaa khatar ugu jira qof walba oo dumar ah oo ay la dhalatay gabar kansarka qabta, ama hooyadeed ama habaryarteed oo faamilkeeda qof hadduu qabo aad bay khatar ugu sugan tahay inuu ku dhaco kansarka. Waxaa kaloo khatar ugu sugan qofka inuu ku dhaco qofkii caadada hela 12 sano asagoo ka yar. Waxaa kaloo khatarta dadka ugu jira ka mid a dumarka qofkii ay caadada ka joogsato asagoo 51 ka weyn. Waxaa kaloo ka mid a qofkii ay aad dhalmada uga raagto oo kalena waa ka mid. Waxyaalaha kaloo khatarta ah oo keenaya qofka u keeni kara waxaa ka mid a qofka aadka u cayilan iyo qofka qaata hormonal replacement therapy-ga qaata, dadkaasna waa ka mid. Genetic ahaanna qofka wuu ku dhici karaa oo waa la iska fiirsan karaa, oo dadkaasna khatarteeda ayay leedahay. Calaamadahee lagu gartaa inuu qofkii markaa dumarka kansar inuu ku dhacay? Calaamad khaas u ah ma jirto. Wuxuu ku bilowdaa buro yar. Buradaas marka ugu horreysa waa buro adag, aana dhaqdhaqaaqaynin, oona markaasna xanuun lahayn. Haddii aan laga gaarin, waxay isku bedeli kartaa inay xanuun yeelato, inuu markaa nabar isku bedelo, inuu naaskii bararo, inuu markaas bararkii uu keeno malax iyo waxaasoo dhan. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta inuuba sii faafo oo lymph node-kii u faafo, dhiigga uu ku faafo lafaha ku dhadhow oo shafka ah, sambabkii ama maskaxdii ama xataa thyroidkii inuu ku faafo ayaa dhici karta haddaan laga gaarin. See marka lagu ogaan karaa in uu waxaan kansar yahay iyo in kale? Waxa keliya oo lagu ogaan karaa inuu kansar yahay waa in la baaro.
baaritaankan waxa weeye waa in meeshii biopsy tissue laga qaado pathology-ga loo diro markaas uu kala cadeeyo in ay tahay waxan buro iska caadi ah ama buro cancer ah saas kaliya ayaa lagu kala ogaan karaa wixii inay cancer yihiin laakiin aragti kaliya oo la arko laguma ogaan karo laakiin waa laga shaki karaa maxaa habboon marka qofka dumarka u habboon waxaa habboon qofka dumarka markuu 20 gaaro ilaa iyo 40 inuu asaga isbaaro maadaama ay qofkii dumarka tahay qof jirkeedii ayada aad u taqaana in mar walba ama ay qubaysanayso ay iska fiiriso inay buro leedahay iyo in kale haddii buro ay isku aragtana markaasna ay u tagto dhakhaatiriinta markaas ku shuqul kale inay u tagto si ay u kala ogaadaan waxaan buradan inay kansar tahay iyo in kale haduu marka qofka 40 gaaro ilaa 50 inta u dhaxayso waxa la dhahaa waxa u tagtaa adiga adigoo isfiirinaya weli oo exam isku sameynaya waxa dana la xariirtaa dhakhtarkaada si uu markaas u baaro midan kale ah qofka markuu 50 gaaro dumarka waxaa habboon inay qaadato waxaan la yiraahdo mammogram mammogramkaas marka waxaa la recommend gareeyaa oo qofkii laga codsadaa in uu qaato 2 sanoba mar ama waxaa laga helo ama waxyaan laga helin haddii aan waxba laga helin waa 2 sanoba mar haddii wax laga helo oo markaas shaki ahna dee waxaa ma la leeyahay ultrasound ha laga qaado ama biopsy ha laga qaado si loo kala cadeeyo wixii inay kansar yihiin iyo in kale saa ogtahayba burooyinka oo dhan kansar ma aha burooyin waxaa jira aan kansar ahayn waxaa ka mid ah fibrocystic breast change midka la yiraahdo oo waxay la xiriirtaa hormoonka qofka isbedbedelaya sidaana wuxuu keeni karaa buro yar oo xanuun badan oo qofkii markii caadada uu helo imaanaysa markuu ka tagtana ka baaba'aysa markii caadada soo haysana way imaanaysaa buradaas oo kale in ay kansar tahay in kale waxa lagu kala ogaan karaa mar walba saan sheegnay in la baaro tiishigii in la baaro oo markaas biopsy laga qaado oo la kala cadeeyo ama ultrasound lagu qaado waxaa kaloo common ah oo ayadana benign ah aan kansar ahayn oo dumarka ku dhaca fibroadenoma bahasha la yiraahdo buro yar oo ayadana markaa dhaqdhaqaaqaysa oo jilicsan oo xanuun lahayn aad iyo aadna waxay ugu dhacdaa dumarka yaryarka ayada kansar ma aha markaa qofkii markii laga shakiyo kale waa laga gooyaa ama biopsy baa laga qaadaa si markaa loo kala ogaado inay kansar tahay haddii la ogaado markii inay wixii kansar yihiin oo biopsy baa laga qaaday pathology-gii baa loo diray waxay dhaheen waa kansar markaa waxay ku xiran tahay kansarka intuu la egyahay daawadiisa haddii buro keliya yar ay tahay oo naaskii ku eg waxaa laga yaabaa intii yartahayd intuu ku wareegsanayd in la gooyo oo qofkii markaas uu chemical radiation iyo waxaas u baahan waxaa kaloo dhici karta haddii faafto oo kale oo weli laakiin naas keliya ku egtahay naaskii oo dhan in la gooyo haddii lift node-ka ku faafto ama meelo kale waxaa la isugu darayaa chemical radiation-ka qaarkoodna waxaa lagu sameynayaa breast-kiga baa la jarayaa dadka genetic-ka oo qof la dhashay ama hooyo ama habaryar ee ku dhacdo kale oo laga helo genetic oo positive uu noqdo dhiiggiisa laga helo qofkaasoo kale waxaa fiican dhakhtarkiisu inuu la xiriiro si uu ugala xaajoodo qaybta ugu fiican ee daawada oo kahortaga marka intaas waxaan uga baxaynaa kansarka ku dhaca dumarka khaasna kuma aha dumarka qof kasta oo naas leh ayuu ku dhici karaa kansarka ay ragga ka mid yihiin intaas baa marka uga baxayaa laakiin waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa maadaama dadkeenii uu ku batay dumarkeenii qaarka jooga wadamada westernka ama meel kasta oo ay dhakhtar leh oo ay ka heli karaan caafimaad inay ka faa'iidaystaan ee ay sameeyaan markaas waxaan layaalahan kahortaga mammogramka inay qaataan oo iska baaraan marka saasaan kula talinayaa marka maadaama aan kasoo hadalnay qaabka lagu baaro waxyaala calaamadaha lagu garto iyo sida loo daaweeyo waxaan jeclahay inaan sii raaciyo qofkii lagu sheego maxaa u habboon inta badan dadkeena markii lagu sheego aad bay shoog u qaadaan argagax baa ku dhaca cudurkii waa qarsadaan dhakhtarka mar labaad kuma soo laabtaan waxaaba laga yaabaa shoogaas inayba ayagii kansarkii iyo shoogii wixii oo dhanba
إني وقتي إن عتوبان فكر أي أد وفكران أي مركزنا سي أن في عينين أودنتان مركا وحن كل تلينا يا قفل با أدمرة أما رجع ألوش يا كانسر كا نوع دونا بها هذا إنه مركا هار اعتقاديو وعذر قف كستنا وكل عكرا عذر داو ليهاي أنت إلهي وجو تلاجلا هدي إلهي كوجو تلاجرين إن داودنا ما كتلا ما داوو بيسد وح كستال وسمي مركو وح في عن قفكي إن أمر وربكو حيرين هاي ربي جي أبورت إنه كف كحيرين هاي إنه كصبرة دب كستال كود عيسى أما كان سرا هذا أما عذر كرا هذا سيد دباتوين كإلهي بان دباتوين بدن بان إذا مرسيني أما قفكو وح في عن إنه كصبرة دب كستا إن كستا ولقيا إنه كصبرة إن أو كانسر كان وقالوا إنه سنهين أسقوا مد دليل كرا إن ويهاي إلهي أن كلية إنه دليل كرا مركب واحد حبان قفكي هدو نولان تري سو نولان تري إنه سو حك بدلين إنه سو جورو إسكو حرين إنه دات كلا شاكستو إنه وعي قليو إنه أقش كيو سيف عن ولو ذاقو إيش هيستوري جسي وحو قبا يسو وجور تجيو مركب أنت أسمع كلا تلينا يا إن حد أنا وح أسي قليا قيبتي لبعض برنامج كنا هاي أو thyroid ka. And said octa hay thyroid ka and wuxuu affect gareya dad badan oo dunida ku nool and marka thyroid disease ka iyo cudurro kale oo autoimmune ka u badan waxay markii rag iyo dumar ka loo fiiriyo u badan yihiin xagga dumarka thyroid ka and dhowr nacya cudurrada ku dhaca dhowr bay u kala baxaan mar waa hyperthyroidism oo waxa weeye thyroid ki hormone ki loogu talagalay wax ka badan ayuu sii deynaya marna waa hypothyroidism marka thyroid ki waa hawlgab oo wixii uu hormone ki loogu talagalay jirka inuu ku soo daayo wax ka yar buu u soo deynaya ama buu u soo deynayo marna waxa weeye thyroid ki ayaa bararaya marka waa maxay thyroid horta thyroid ka waa qanjir ilaahay ku abuuray hunguriga hortiisa een wuxuu ka hooseeyaa een laftaas buu ka hooseeyaa si kastaba uu aqood een marka laftaas uu ka hooseeya tuubada wuxuu ku wareegsan yahay neefta qaada een waxa ku hoos jira afar gland oo parathyroidska ayaa ku hoos jira asaga qanjirada kale la mid yahay oo ah endocrine ka iyo pancreas ka mid ka ah iyo testicle ka oo kale qoraha kale iyo isha een ovary oo kale iyo marka kuwaas oo kale la mid yahay waasagu waa qanjir waa buruur camal ah een wuxuu sii daayaa laba hormoon labada hormoon waa thyroxine waxa loo soo gaabiyaa T4 iyo T3 een hormoonadaas markuu sii daynayo wuxuu fartiin ka helaa qaybta ka koraysa oo dhanka maskaxda ka xigta oo la dhaho pituitary gland ka ayuu fartiin ka helaa marka fartiinta uu ka helo ayuu markaas asagu shaqada qaban karaa pituitary gland ka leftirkiisa wuxuu fartiin ka helaa hypothalamus ka oo ka sii koreeya marka waa saddex waxyaalood oo isku xiran oo midkiiba fartiin u gudbinayo ka kale hadii intoodaas mid kamid ah ay wax gaaraan ama wadadaas la soo marayo ay wax gaaraan cudur kasta uu ku ha ahaade wuxuu u keeni karaa thyroid ki dhib dhibkaas ama thyroid ku badan kara ama wuu yaraan kara thyroid ka san og tahayba shaqadiisa ugu weyn waxa waaye jirka inuu ka shaqeysiyo oo metabolism kiiska inuu ka shaqeysiyo wuxuu kala sameynayaa jirka growth kiisa iyo development kiisa ayuu sameynayaa een hadii marka uu yaraado wuxuu sii deyn jiray oo hormoonka aduu yareeyo maxaa qofka ku dhici kara oo ka iman kara een qofkii horta waxaa ku dhici kara markuu aadka u yar yahay waxyaalo caajis ayaa ku dhici kara qofkii waxaa ku dhici kara qabowgii qofkii inuu soo dul qaadanayn waxa kale oo ku dhici kara qofkii inuu culays miisaan uu koro qofkii een waxa ku dhici kara in ay tintii ka daadato waxa kale oo ku dhici kara qaybta caloosha inay calooshi istaagto ay saxaradii ku adkaato waxa ku dhici kara qofka dumarka in ay caadadii iska jarto ama ka kala go'do xataa wuxuu keeni karaa madhalaysnimo ayuu keeni karaa maadaama wixii caadadii uu affect garaynayo een maskaxda laftirkeeda qofkii wuxuu u keeni karaa inuu qofkii qof een slow uu noqdo oo markaas depression uu keeni karaa qof isku buuqsan inuu noqdo laakiin calaamadaha waaweyn oo qofka u keeno waxa kamida culayska ku kora
إن علاشو استاكتا مرقو عن دمانين مرقحنون يقفتي إنو مركز قبوغي أدو القاذن كرين محاكينا مركا إنو يرايو وحا كيني كرا عذر رب بذن با كيني كرا وحيار حدان كسو كوبو إن عذر كو أغوب بذن أوكينا وحا واي هاشيموتوس ثايرويدايتس هاشيموتوس كمركا وحا واي و تيركي با وحو اسكون نقونا يا أساقا عادو اسكون نقونا يا أو ثايرويد كي وحو أركا يا عادو مركاسو لا دقالا يا مركاسو قنشيركي دمينا يا مركا قنشيركي هدو ما يلانا يا وحو صوصار ما دام تيركي أو لا دقالا مركا تاسا أغوب بذن أوكينتا وحا كلو ان كوس كرين كرا بيتوتريغا واخ كاستو كو دعهدي تومور كو دعهدو هدي انفكشن كو دحو قيبتي كرا او فرتينتا كهيلينا وي كيني كارتا ماركا تايرويد كي انو ديب سو غارو او هايبوثايرويدسكم اسكو بدلو ان ماركا هدا ديب اوغو لابتو وخيالها اوغو واوين او علامادها او قوفكا اسكو اركي كرو هدا ديب اوغو لابتو وخا واي ان او لاغا اركي كرو وخا واي ايش هلكيدان او كلا اني بررتو preorbital edema in qofkii ku dhacdo marka thyroidka ku yara iyo miisaan badan qofkii inuu fuulo iyo waxa kale oo dhici karta an lugta horteeda oo kale inuu kasoo baxo wax uu eeg in inay faristan biyo ay faristan oo skin keen markaasna ay nafra kasoo baxana waa dhici karta qofka uu ku yaryahay si loo daweeyo marka waxa loo daweeyaa daawo afka laga qaato oo bedelaysa hormoonki laga rabay inuu dhiiga aado oo marka thyroidka laga rabay daawo lagu bedelay ayaa la siiya afka laga qaata waxana la qaata badana caloosho eber ah ba muhiima qofki inuu qaato subax horena inuu qaato maadaama uu cudurkan cudur uu yahay qofka laga yaabo inuu mar walba iska hayo oo chronic ah waxa muhiim ah qofka mar walba daawadiisa inuu qaato 3 bilood ama 6 biloodna dhaqtarkiisa u tago si loo cabiro hadba hormoonkii intuu la egya intii laga rabay inuu soo gaaro ma aha daawooyinka wax in yar intii la qaato hadhowna la iska daayo oo wixii ka boodayso oo kale ma noqonayo marka inta waxa weeye qaybta hypothyroidism ka waxa kale oo marmarka qaarkood uu ku dhici karaa ciyaalkana aad buu ugu dhaca een wayna ku dhashaan qaarkood asagoo markaas uu hayo oo congenital hypothyroidism ciyaalku ku dhaco intii calaamadihii aan soo sheegno dhan uu keenaya wuxuu kale u keeni karaa qofkii in ay hoos u dhacdo waxbarashadii inay hoos uga dhacdo oo qofkii maskaxiyan uu wax u baran karin ayaa dhici karta oo intellectualkii aad ugu yar tahay een marka intaas waxaan uga baxayaa qaybta markuu ku yar yahay een dhiiga marka uu ku badan yahay ayadana maxaa ka dhalan kara asagana sidaan soo sidii ki hore ka ogaatayba waxa ugu badan oo keena waxa la yiraahdaa Graves disease kaasna waa autoimmune ki oo markaan wuxuu u dhaqmayaa fartiin wuxuu iska dhigayaa wax fartiin u soo diray thyroidkiina sidii buu ku sii deynaya een hormoonkii een asagoo qeyro caadi ah ayuu sii deynaya jirka ayuu ku sii deynaya een kaasa ugu badan sidoo kale asagana waxa keeni kara qofkii haduu daawooyin qaato oo kale uu keeni kara and hadii cancer oo kale ay soo gasho meeshii uu keeni kara calaamadaha ugu badan oo qofka isku arko waxa kamida qofkii inuu noqdo qof aan fadhi karin oo energy-giisa aad u badan yahay qof mar walba iska fiigsan qof wadnihiisa isgaraacayo and qof caloosho kale qofkii waxa ku dhici karta inuu shuban ku dhaco ayaa ku dhici karta een qofkiina kulaylka uma dulqaadan karo een waa dhidid badan yahay qofkii calaamadahaas waa calaamadaha commonka oo qofka een uu iska dareemi karo maxaa laga arki karaa jirkiisa qofku ku badan yahay ee waxa ugu badan oo qofka laga arki karo jirkiisa waxa waaye inay indhaha oo kale galka ka soo baxaan oo indhaha hore u soo baxaan waa laga arki karaa waxa kale dhici kara in uu lugaha jilbaha hoostooda oo kale ilaa iyo inta u dhaxeysa ankalka oo kale inay waxaan la dhaho een skinka uu iska bedelo oo rash camal oo kasoo baxo oo meel bararan oo kale ay noqoto ayadana waa dhici karta laakiin calaamadaha khaaska uu ah een waxa waaye qofkii inuu energy-giisa uu qeyr saacid u yahay uu ka fifircoon yahay dadka kale oo ii sheeg een caloosho kale aad u soconayso een kii kale wuxuu kala mid yahay xagga daalka wuxuu kala mid yahay lafa xanuunka iyo een murqa xanuunka wuxuu kala mid yahay wuxuu asna affect garan kara caadada oo kalena uu kala googoyn kara
markaasna waxa ka dhalan karta madhalisnimo uu keeni kara sida loo baaro waa dhiigga unba laga baara oo la fiirinayo marka thyroid ka qaybti intuu la eg yahay see lagu daaweeyaa qofki markuu thyroidka uu ku badan yahay oo kale daawooyinkiisa dhowr nocyood bay u qaybsamaan mid waxa weeye qofkii hadduu leeyahay wadnihii uu aad u garaacayo oo kale waxaa la siinayaa daawooyin wadnihii hoos u dhiga oo kale waxaa kaloo la siinayaa qofkii daawo oo ama radiation oo kale lagu samayn karaa thyroidkii oo la baabi'inayo siisu mar danba wax u soo dayn markuu radiation lagu sameeyo ama laga saaro oo kalena qofkii wuxuu noqonayaa qaybtii kale isku bedelaya oo hypo markuu dhiigga hooseeyey markaasna waxaa laga maarmaana inuu markaas qaato daawooyinka hypothyroidismka laakiin mar walba laba daawo ayaa aad loo siiyaa waxayna ku xiran tahay qofkii choice-kiisa ku xiran tahay waxay ku xiran tahay qofkii inuu uur leeyahay in kale iyo waxyaalo badan oo markaa oo side effect-ga ay keeni karaan oo qofkii in lagala xaajoodo ah bay ku xiran tahay iyo qofka si uu doorto daawada uu rabo intaa waxaan kaga baxayaa qaybtii labaad ee thyroid-ka waxaan ku sii darayaa markii goyrarka oo kale oo thyroid-kii uu bararo oo kale waxaa laga yaabaa thyroid-kii hormoonkii intii laga rabay dhiigga inuu ku jiro laakiin galaankii qanjirkii uu bararo markaasoo kale maxaa ka ratimi karaa hadduu dhiiggii caadi yahay hormoonkii laga rabay markuu qanjirka bararo wuxuu keeni karaa xubnihii u dhadhowaa inuu markaa booskii ku cariiriyo hungurigii oo kale inuu booskii ku cariiriyo oo qofkii inuu wax laqo iyo inuu wax cabo ee ku adkaato waxaa kaloo dhici karta qofkii inuu codkii ka bedelo oo codkii cod waaweyn oo kale ama xabeebsan oo kale u yeelo iyo hadba intay la eg tahay buradaas uu isku bedelay ayay ku xiran tahay intaa waxaan kaga baxayaa thyroidska cudurada ku dhaca inkastoo aad iyo aad u badan yihiin aana meeshaan lagu koobi karin laakiin waxaan kasoo qaadanay inta yarta dadka ugu badan ee ku dhacdo hypothyroidism boqol cudur baa keeni karta calaamadihiisa waa ka hadalnay hyperthyroidism markuu ku badan yahay cuduro badan baa keeni kara calaamadihiisa waa ka hadalnay iyo goyrarka keligiis markuu iska yahay uu badan yahay maxaa haboon marka qofkii haddii lagu sheego cuduradaas waxaa haboon qofkii inuu daawooyinkiisa qaato haddii qofkii daawooyinkiisii uu qaato cuntadiisana u baalansa galayo nutritionkii intii laga rabay uu qaato waxaa laga yaabaa symptomskii waa ka tegayaan calaamadihii oo dhan waa ka baaba'ayaan qof caadi oo kaleu noqonayaa dhashii way soo laabanaysaa laakiin mar walba aan leenahay dhashii waa ka tegaysaa ama caadii waa laga yaabaa inay ka kala go'day waxaas oo dhan waa intaan la daaweynin laakiin wixii haddii la daaweeyo markaa dee jirkii caadi buu kusoo laabanayaa iyo shaqadiisii asalaamu calaykum aad iyo aad baan ugu mahadinayaa walaashii deeqa barnaamijkan igu soo dhaweysay aad baan u xiiseynayaa inaan ka qayb qaato insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh